diyaargarow qorshaysan iyo qaabilaad kadib jaamacadda camuud qaybteeda waxbarashada heerka labaad faraceega magaalada hargeysa waxa ay si rasmiya maanta u shaaciyeen inay waxbarashadu bilaabantay waxaana sidaasi ka sheegeen madal ay ku soo dhoweynayeen arday cusub ee sanad waxbarashadka 2022-2023 ku soo biiray jaamacadda waxaana madashan goobjoog u ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda camuud mas-uuliyiinta qaybta masterta macallimiinta iyo ardayda waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay dr cabdifataax xaaji daa'uud warsame hormuudka qaybta masterta ee jaamacadda camuud waxaana uu faahfaahiyey school of postgraduateka jaamacadda camuud waxa uu ka kooban yahay saddex kambas buu leeyahay mid ku yaalla magaalada boorama mid ku yaalla magaalada hargeysa oo kan iminka aynu fadhina ah iyo mid online ah iskuulka awal hore wuxuu ahaan jiray hal iskuul oo hal unit wada hoos yimaada iminka laakiin waxaanu u beddelnay inaan u qaybino shan qaybood marka qayb walba uu qabsado qof muxuu ahaa qaybtaa takhasuskeega leh awooddeedana u leh markaasi aynu tayadii hore aynu soo wadnay aynu usii hagaajinaa shanta u qaybinay dhammaan inta madaxda shanta qayboodba shantoodu waa wada PhD waayo waxaan nidhi haddii aynu maamulayno master ugu yaraan waa in qofka maamulaya uu noqdaa muxuu ahaa PhD ee fiilka ah shantaa haddii aan kala tilmaamaa waxay tahay qayb la yidhaahdo business administration markaa business administrationka waxaan wada hoos geynay project managementkii finance and accountingkii monitoring and evaluationkii iyo course imikaan soo kordhinay oo ah human resourcekii waxaan business administrationka aan madax uga dhignay dr murungo waxaa kaloo aan unit kale isugu wada geynay health sciences aan u bixinay waa dhammaan unitskii health scienceskii marka health scienceska halkan imika waxaa ka soo galaya waa public healthkii waxa aan uga dhignay madaxna dr vitalis waxaa kaloo aan iminka soo kordhinay oo insha allah iyadana bilaabmi doona fakat la yidhaha shareeca aan loo awal hore wuxuu ka jiray qaybta boorama qaybtan hargeysana waan ku soo kordhinay isagana waxaa ka madaxa dictor nageeye fakultka afraad waxa weyn waa fakult sagna aan soo kordhinay oo engineering and technology ah hore waxaynu ka bixin jirnay one program oo la odhan jiray construction management laakiin iminka waan ka badinay oo brograamo kaloo waxaa ku soo biiray ilaa lix ah oo aan jaamacaddan la samaynayno insha allah jaamacaddan diridhaba university debartmentka u dambeeyaayi waxa uu yahay shanaad waxa uu yahay waa debartment aan u bixinay social sciences and humanities debartmentka waxaa soo galaya waa research and data analysiskii applied statisticskii iyo climate changekii gruuba noocaasa ayaa iyagna kambaskaa noqon doona ujeeddada markaa aan u samaynay fakaldyadani waxay tahay fakal walba inaan u dhiibno qofkii aqoonteeda iyo awooddeeda u lahaa si uu qofkaasi fakaltkaa ugu fikiri karo u balaangarayn karo isagoon ka walwalaynoon ka fikirayn iskuulkii oo dhan inaynu u beddelno waxbarashadeennii more practical markaa in classeskiina lagu qaato practical more practical base noqdaan dibadiina laydinku diro muxuu ahaa practical base talabaad ee kale waxay tahay xaqii qoraalka writing skillskiina waxaan iyadana go'aansanay inaan iyada kor u qaadno ta u dambayse iyadana horena aynu ugu fiicnayn iminkana aynu rabnay inaan one step hore u qaadnaayo waa researchkii markaa tan waxaan rabnaa inaynu hal tallaabo hore u dhaqaaqno oo aynu samayno ardaygu researchka uu ku daalay inuu adduunka la sheergareeyo oo intii macquul ah hay noqoto researchkan aynu samaynay la publish garay markaa saddexdaas ayaan iminka aynu rabnaa inaynu awooddeena isku geyno dhinaca jadwalka iyo qaadashada xiisadaha ayaa sidoo kale wax warbixintoodu waxay ahayd mid loo qorsheeyey si habboon sida uu sheegay maxamed cabdi cabdilaahi oo ah u qaybsanaha dhinaca arrimaha ardayda iskuulka markaad eegto waqtiyada la dhigto waa saddex cisho ayuu u badan yahay saddexda cisho oo kale ah maalinta arbacada khamiista iyo jimcaha waana inta badan waxaanu ku beegnay oo runtii aanu ku sallaynay waa xilliyada ay shaqadu yar tahay aynu u naqaano weekendka amaba runtii toddobaadka dhammaadkiisa macallimiinta ajnabiga ee wax ka dhigta qaybta masterta ee jaamacadda camuud ayaa iyaguna halkaasi ardayda ka gubaabiyey So the big debate today is
why challenges are becoming many, why problems continue to be many, yet we train more professionals who are supposed to address those very issues. As we graduate from Amuti University, as we go into the field to apply our skills as professionals, let us answer the question of why. Our duty is to ensure that by the time you graduate, you come out as among the best that Somaliland can offer to its job market, that the Somaliland population can appreciate once you are out there. Because we believe once you graduate from Amuti University, you become an ambassador to this institution out there. All our graduates always leave a mark in the job market. And that one, we can assure you that we do our best to give the best that can be offered within the circumstances that we have. agaasimaha qaybta waxbarashada ee jaamacadda Amuud professor Mukhtar Abdi Ali ayaa isaguna ardayda soo dhaweeyay ku soo dhawaada jaamacadda Amuud ardayda ku cusub ardaydi hore si joogtay ee sanadka labaad u gudubtayna mar labaad soo dhawaada runtii waxa rajaynaynaa ardayda cusub ee sanadkan soo gashay jaamacadda Amuud inaad sameeyseen doorasho sax ah waxaad soo doorateen inaad wax ka barataan jaamacaddii ugu horeysay ee programmiye post graduate ka bilowda Soomaaliland sidoo kale ay tahay jaamacaddii ugu horeysay laga bilaabay Soomaaliland marka jaamacad waa aragnimo fiican inay kasbatay rajaynayno maadaama imi ka 10 sano ay post graduate program iska wadeen ayaad ku soo biirteen marka doorashadii insha Allah doorasho sax ah ayay noqon doonta waxa rajaynaynaa wixii aad ka filaysay Amuudna inaad heli doontaan muddada labada sano ee aad nala joogtaan ugu dambeyn ayaa gudoomiye ku xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda Amuud professor Xamud Ibrahim Barkhadle uu istul taagay tayada macallimiinta ay jaamacaddu u diyaarisay qaybtan ayaa waxa uu yiri waxay keentay macallimiin xul ah oo ka socota geeska Afrika dhammaan dadkaasi waa PhD holders oo dhan yihiin dadkaasi boqolkiiba shan iyo sagaashan waa shaqaale joogta ah oo sanadka oo dhan jaamacadda jooga waayo waxaa loogu talagalay ardaygu inuu helo baahi kasta oo ka hortimaada xalkeeda taasi waxay keenaysaa marka inaad ka duwanaataan dadkii kale loo rajaynaya meelihii kale inaad ka duwanaataan oo kaga fiicnaataan baan rajaynaynaa taasina way muuqataa wayna muuqan doontaa marka waxaan rajaynaynaa ilaahay idankii inaad meel fiican ka soo dhalaashaan oo siyaasiin noqotaan oo dhaqaaliyahan noqotaan oo maaragtay hogaamisaan waddanka ayaa laydin barbaarinayaa waxaa laydinka rabaa marka guul wanaagsan maxamed cabdillaahi dabshid kalsoon tv magaalada buurama ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.